Suudaan Saleban Cawil Dirir oo ay weheliyeen qaar ka mid ah cuqaasha iyo wax garadka ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa ay wax laga xumaado ku tilmaameen falkii wuxuushnimada ahaa ee ay ku geeriyootay Rabbiha una xariiste hooyo rooda Cali oo dhawaan gacan ka xaq daran ku dishay deegaanka Ceelafweyn Suudaan Saleban Cawil Dirir iyo cuqaashan kale waxay tacsi tiiraan leh u direen qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland geeridaasi oo ay ku tilmaameen mid ay aad uga damqadeen waxaana hadalladoodii ku bilaabeen soo dhigno oo horkeeno cidii ay marxumadu ka baxday waxaan ka xumahay nabadii la soo afjaray ee halkaa laga yimid Soomaalidayn guurti iyo cuqaal iyo odayaal iyo sadaadiinba isugu timi ay soo afjareen shaqaaqada yari ka dambeysay gabadha halkaa ku geeriyootay waxaan u dirayaa tacsi ehelkeedii oo dhan aruurteedii odayeedii iyo dhammaan dadka Soomaalilayn oo dhan tacsi baan uga dirayaa waxaanu ka xunnahay falkaas waxaan kaloo sheegayaa falkaasu inaanu la mid ahayn falalkii hore ee ka dhici jiray gobolka ama degmada Ceelafweyn inuu yahay fal ka duwan waxna aan yeelayn falkan wuxuu ku aadbaxay waa fal ciishimo ciishimo inaan kaa yare falkaa geystay cid la ogeeyo cid uu la tashaday midna ma jirto waxaanu leenahay walaalahayo sida aynu isku ogeyn markaynu is aragnay Suudaan Carab iyo ciidankiisii Caaqil Cabdigaas Jaamac Ducaale iyo rag ay ku jireen waxay ku talagaleen ninkaa inaanu soo qabanno bay ku talagaleen meel kasta uu jiro inaanu ka dabagalno asigu dirayaa qoyskii iyo heladii ay ka geeriyootay marxuumad Roodo Cali oo ku geeriyootay ama fal waxashnimo ku dhimatay oo nin dhallinyaro ay halkaa uu xabad ku dhuftay arrinkaasi wuxuu ahaa fal reeruhu deris bay ahaane jaar bay ahaayeen had iyo jeer dadka jaarka ahay ama xoolaha haystaa way isku dhacdhacaan oo cashiimo fal cashiimo buu ahaa ma ahayn arrin ama aargoosiya ama colaadihii hore dabada farac ka soo farcay ma ahayn laakiin kulleyba dee mid fal xun buu ahaa oo kuwii hore waxaan isqabaa si aanan kuwii hore uga xun baan runtii uga xunnahay runtii waa Birmageydo hooyay ahayd caruur bay ka tagtay reer dhan bay ka baxday ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa geeyo qoyskii iyo caruurtii iyo reerkii faamiligii ay ka baxdeenna ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo aad iyo aad baan uga xunnahay runtii aad baan uga xunnahay waxaan u sheegayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan reer Soomaaliland inaanan ka hadhayn wixii falkaa geystay meel kastuu nala galo aanu ka dabagalno insha allahu aanu gacanta ku soo dhigno waanu ku rajaynaynaa inaanu soo qabanno odayaashii reerka oo salaadiintii hoggaaminayso waa is aragnay waxna meel baanu isla dhignay runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa iyaga laftooda sida ay nabadda u dhowreen si ay uga duwan tahay falkii hore falalkii dhici jiray inay nabaddii adkeeyeen inay halkan ugu sugayaan oo naga war sugayaan insha allahu waa anaga waa kusoo guuleystay ilaahay baan ka baryay inuu nagu soo guuleeyo iyagana waa mahadnaqaya arrinka in yaroo dhaliila dhacdadaasi maalintay dhacday xoogaa ciidanka booliiska ee halkaa ka howlgalay iyagoo dee aan islahayn wax xumeeya haddana waxaan ku dhaliilayaa deegaanka marka wax ka dhacaan odayaasha ayaa lala tashadaa iyaga diyaar waxaanu nahay oo aanu ballan ku galay inaanu la shaqeyno inaanu wixii dhaca ee howla aanu la qabanno iyagoon cidda laba dhacdo halkaa ka dhacay mid walba waxaanu qabnaa mee halkii khaladka ahayd dhinacii khaladka ahayd bay u dhaqaaqeen halkii ninkiiyo magaalada wuxuu u jiray halka gabadha ay ku dhimatay 3 kilomitir bay magaalada u jirtaa markii dhacdadu dhacday haddii goobtii lagu dhaqaaqi lahaa ninkaasi hawshaasi intay laguma gaadhin oo laguma fogaatiin odayaashii magaalada joogay bay duubeen lasoo qabqabtay dabeetana dadkii la qabtay iyo dhangagaalihii telefoonna ay direeno war cidba la dhaafi maayo baxsaan ninkii lagu yidhi runtii waxaan jeclahay oo aan ciidanka booliiska ama ciidanka amniga anoo u mahadnaqaya oo ay howl adag hayaan haddana bal inay wax ka bedelaano ay nala tashadaan ama deegaanka wixii markaa odayaal jooga ay yidhaahdaan arrinkaasna idinka fadhiyaan xaggan wax ka qabanaa cid baa lagu darayaa waa lala shaqaynayaa waa ballantaasi ciddii nabadda wax yeelaysana annagaa uga horeynayna
سامية محمد حرسي تلفزيون كعالم جاي ستار مجال هرجيسا.